iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxday colaad u dhexeysa dalalka hindiya iyo shiinaha oo ku aadan dhanka xuduudda ayaa dowladda dalka hindiya hadda waxay ku dhawaaqday in shiinaha ay ka dishay ilaa 40 askari. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee dalka hindiya ayaa sheegay dagaalkii toddobaadkan xadka ku dhex maray labada dal inay shiinuhu ay uga dileen ugu yaraan 40 askari. Labada dal ee ku hubaysan hubka nukliyeerka axaddii waxa uu dagaal ku dhex maray xad ay labada dal wadaagaan. Shiinaha ayaa dhankiisa weli aanu ka hadlin khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaaray, dagaalkaas oo ay ciidamada labada dal ay gacanta isula tageen. Dagaalka ayaa Beijing iyo Delhi ku dhex maray dhulka buuraleyda ah ee la yiraahdo Galwan, oo ay labada dal sida weyn isugu hayaan dal kastana uu lahaanshihiisii dhulka isagu sheegto. Dhinaca Hindiya, haddii ay 20 askari ay ka shihiideen shiinaha ugu yaraan, dagaalka waxaa ka soo gaaray khasaare laba jibaar ah, ayuu yiri wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka ee dalka Hindiya VK Singh oo u waramay TV News 24 la yiraahdo. Singh oo horey u ahaa sarkaal militariga Hindiya ka tirsan ayaa hadalkaasi wax caddayn ah isagu aan u keenin. Wuxuu sheegay taariikh ahaan dalka Shiinaha inuu weligiis qiranin khasaaraha dagaal ee ka soo gaara tan iyo dagaalkii Hindiya iyo Shiinaha dhex maray 1926-kii. Warbaahinta afka dowladda Shiinaha ku hadasha ee Global Times waxay mar sii horeysay sheegtay inuu Shiinaha dagaalkaasi khasaaraha ka soo gaaray, balse khasaarahaasi waxa uu yahay faahfaahin kama aanay bixin. Singh waxa uu sheegay ciidamada Shiinaha ee dhulka Hindiya ku go'doonsan inay ku wareejiyeen Shiinaha iyadoo ay xiisadu weli taagan tahay. Wasiirka Gaashaanleega Hindiya Bharat Bhushan Babu ayaa ka gaabsaday inuu wax ka yiraahdo hadalka Singh ka soo yaray. Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi wuxuu sheegay waqti xaadirkan inay jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Hindiya iyo dhul laga qabsaday toona dalka Shiinaha khasaaraha ka soo gaaray. Dagaalka ciidamada Hindiya ay la galeen wax wara kama soo bixin tan iyo marka uu labada dal uu iska horimaad uu ku dhex maray xadka Himalayan ee ay labada dal isku hayaan. Labada dal oo ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa dalba dalka kale waxa uu ku eedeeyay inuu xadka soo tallaabay dagaalkana uu bilaabay. Hindiya waxay sheegtay labada dalba khasaaraha inuu ka soo gaaray dagaalkii ku dhex maray buuraleyda Galwan ee ku yaala Ladakh. Ra'iisul Wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo jimcihii shacabka dalka Hindiya telefishinka kala hadlay waxa uu sheegay ciidamada Hindiya in ay amar buuxa u haystaan inay qaadaan tallaabo kasta oo military oo ay ku difaacayaan xuduudda dalka Hindiya. Dalka Hindiya wuxuu si cad uga xun yahay ugana carooday tallaabada uu Shiinuhu ku dhaqaaqay, ayuu yiri isagoo intaa ku daray Hindiya nabad iyo saaxiibtinimo inay doonayso balse ay qarannimadeedii gorgortan aanay gelaynin. Mr. Modi oo ka hadlay dagaalkii Isniintii dhacay waxa uu sheegay inay gudaha xuduudda Hindiya xoogag shisheeye ay ku sugnaayeen dhul ay Hindiya leedahay oo aan la qabsan. Labada dal ayaa waxay 1996-kii ay galeen heshiis xadka ay labada dal isku hayaan ka mamnuucaya hubka iyo waxyaabaha qarxa. Wararku waxay intaa ku darayaan dagaalka xadka ka dhexeeya dagaalka xadka ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha in lagu dhaawacay ugu yaraan 76 askari oo Hindiya u dhalatay. Warbaahintu waxay sheegtay in ciidamada labada dal inuu dagaalka ku dhex maray dhul buuraley ah oo badkiisu gaarayo 4,300 mitir, halka ay ciidamada qaarkood dagaalka marka uu dhacay ay ku daateen webiga Galwaan oo qabowgiisu eber uu ka hooseeyo. Waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquula oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona, ayna anfici doona, aan ahayn maa layacni comedy waan samaynaynaa qosola, laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheegno.